maxkamadda darajada koowaad ee gobolka bari ayaa maanta la horgeeyey odayaal dhaqameed iyo sidoo kale siyaasi muuse cali jaamaca kuwaasoo muddo bil ka badan u xirnaay maamulka puntland ee soomaaliya warkaas waxaa inoo haya xasan haykal dhageysiga dacwaddii loo heystay eedeysanayaal gaaraya ilaa iyo shan qof oo isugu jiray odayaal dhaqameed iyo siyaasi muuse cali jaamac oo horay uga hadlay mashruuca ballaarinta dekedda boosaaso iyo heshiiskii imaaraadka carabta ee dowladda puntland ay dhowaan la soo saxiixday ayaa maanta la hor keenay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka bari guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka bari ayaa eedeysanayaasha marka hore waxa uu ka codsaday in maxkamadda hortooda ay ka sheegaan in uu jiro dembiga loo haysto ee lagu soo eedeeyey abuukar cabdinuur jaamac guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka bari ayaa markii uu dhageystay eedeynta ay xeeraalinta usoo jeedisay iyo difaacidda qareennada u doodaya eedeysanayaasha waxa uu ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda maqalkii kiiskii eedeysanayaashii ka ahaayeen shanta oday nabadoon markii maxkamadda dhinacyadu inay dhan yihiin doodina ay dhammaatay maxkamaddu waxay garmaqalkii halkaa ku ekaysay maanta fadhiga koowaad maanta ta kowda bisha koowaad 2020 oo ah fadhiga koowaad waxay fadhi labaad muddaysay maxkamaddu shanta bisha koowaad 2020 oo ku beegan maalinnimada axadda ah sidaas ayaa dhinacyadu uga soo qeyb galayaan hada wabilahi towfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xasan aykal kalsan tv boosaaso